بسم الله الرحمن الرحيم وسوري هذا كان كيني كفاية aqoon cashar yaro gaaban bal maanta dhinaca cilada yaro hadii aad kombiyuutarkaaga isticmaalaysid badan dadka kombiyuutarada isticmaala ayaa ay qabsanaysaa sometime ay marar ay dhacaysa waxa weeyaan ciladaas aan xalinayna markaad soo booqatid qaybta sawiranta ama qaybta fiidiyoda kombiyuutarkaaga wuxuu ku soo qorayaa sida hide inuu ka qaranaya oo haddaad istiraahdo file dooro ma dooran karaysid ku yahay magaranaysid sababta sawirka hore thumbnailkii hore ama sawirkiisii hore qaybtii hore ee aad ka arkaysay ma arkaysay saas uu noqonayo marka maanta waxaan ku baran doonaa janankeeni kafaaid aqoon casharkaas si loo xaliyo ciladaas ayaan ku baranaynaa adigoo wax ka dhibaato haddii ku dhufto wax kaste oo doorto wuxuu qarinayaa macal fiidiyoyadii sidaas uu qarinayaa marka maanta waxaan ku baranaynaa sidaad u xalino ciladaas aan u xalino marka sababta maadiyad waxa weeyaan adoonaysa cilada inaad xalisid waxaad ku dhufanaysaa meeshii folderka kugu jiray dokumentigu ka bacdi marka laga klik garaysid waxaad soo eeganaysaa saama cilada marka kugu dhacdo ciladaas waxaad xalinaysaa waxaad imanaysaa halka ku qoran tahay home soo klik garanaysaa waxaad imanaysaa barta ku qoran tahay viewgaas soo klik garanaysaa marka soo klik garaysid ka bacdi hoos soo raaqaysaa halka ugu dambaysa qaybta waxa ku qoran option qaybta option-ka ku qoran tahay soo klik garanaysaa ka bacdi kana changing folder and searching option-ka ku soo qorayo ayaa soo klik garanaysaa hadana marka soo klik garaysid hadana waxaad ku dhufanaysaa qaybta ku qoran tahay view ayaa soo klik garanaysaa marka qaybta view u dhufatid hoos baa soo degaysaa waxaad saxda ka qaadaysaa always show icon-ka never thumbnails icon taas ayaad ka qaadaysaa qaybta ugu sareysa ayaa tidda saxda ka qaadaysaa soo klik garanaysaa ka bacdina waxaad siinaysaa okay marka soo sugtid ka bacdi wakaas saas kugu soo baxaya sawir kasta iyo folder kasta oo aad gashid caadi kugu shaqeynaya imika sidaas looga qaadaa haddii uu sawirkaagu ka qarsamo ayaa laga qaadaa sawirka preview wala yiraahdaa previewgaas haddii uu ka qarsamo aad sawirkaaga arkaysid wuxuu sawirkaas yahay sidaas looga qaadaa ka faa'iideyso wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaah.